waxaan halkan oo ah London HD kula kulmay Maxamed Saciid BK ama Maxamed Mubarak magaca dambe ee loo bixiyay Maxamed horta markii hore soo dhawo walaal horta aad baad u mahadsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh inta bina daawanayso dhan aad baan u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysana waxa leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada magaca laygama bedelina waa naanaystaydiin waa Maxamed Saciid Cabdi BK laakiin culimmadu magacyo badan bay bixisay bulshadu ay bixisay waxaa ka mid a Maxamed Mubarak hanti qaran maxamed de kun magac bay bulshada igu yeedhay laakiin Maxamed Saciid Cabdi BK BK waa naanaystaygama faqaysood markaa bakeri buu ahaa markii hore shahbaaban kula baxay maxamed bal haddii imikaan u gudagalo su-aalaha dadweynuhu ay isweydiinayaan waxaa la leeyahay odaygii sidii uu fanka uga baxay waa la waayey meel uu ka dhacay waa la la-yahay waxaa jira dadweyne far badanoo facebook iyo la samaystay laleeyay waa BK youtube baa la samaystay laleeyay waa BK horta maxaa ka jira adigusee facebook ma leedahay walaal horta hata bulshada aan jeclahay ummadda soomaaliyeed aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan isiyo sharaf ku noolaadaan leeyahay reer soomaaliland waan u hambalaynayaa oo aad baan u jeclahay iyaga anigu behel beach baan leeyahay beachkana waa kaad aragtay dadna bulshada la wadaago ka runtaa inuu yahay u soo dhig maasha allah waxaan isticmaalayaan facebookyadan iyo waxaan isticmaalayaana waa been bilaa markii aan hore ee fanka ku jirtay bay isticmaali jireen dad baa laga caayi jiray waxbaa la odhan jiray dhib bay igu hayeen dadka iminka beejijka been abuurka magaca ku isticmaalaya horta fariin maanta ma u diraysaa war waxaan leeyahay xishoodaniyo dad oo arrintaa ka baxa bulshadana waxaan u sheegayaa beejkayga runta ah inuu kanu muuqaalka ku jira wiya way maxamed in haddaan u soo noqdo dhanka kale iminka markii aan muuqaalkii duubaynay ka hor waxa tir war calankii igu dhowey calankii soomaaliland baa dhexdeenna yaalla in markaa horta dadweynihii reer soomaaliland ee markii hore aad ku guubaabin jirtay qaranimada iyo waddan jacaylka iyo maxaad iyagana maanta fariin xagga uga diraysaa bulshada reer soomaaliland ee cisiga leh ee sharafta leh ee wanaagga leh anigu aad baan u jeclahay ciidda iyo calankaba dadku way igu maagaan waa cunsuri qaranimadaada iyo dadkaaga haddaad jeclaato qofku dee qabiilaysta maha cunsurina maha calankan in la weyneeyo in laysu taago intaba waan jeclahay marka waan salaamayaa daheesii haddaan iska dayay laakiin gabaygii iyo wadaniyadii iyo wixii baa ku gawaabinayadii kale maansada ifron baad leeda dhul badan oo bannaan baa jira laga soo gelayo marka waxaan leeyahay bulshada reer soomaaliland cisiga iyo wanaagga leh inaad ciiddiinna iyo calankiinna iyo nabadiinna ilaashataa nin siyaasiyaha u joojinina nabadda ilaashada qofkaa dooranaysa ana gacanta idinkaa ku haysta sidaa markii hore samayseenba kasii badiyo maasha allah aad baad mahadsantahay maanta waxaan ku kulanay gob store brand iyo gaar ahaan shirkadda London HD oo muuqaalkii naga duubay saxaafadisku duuban oo isku shirkad keliya in haddii bal aan su-aasha kaleyn doonaya inaan ku sii weydiiyo ay noqoto fankii waxaad sheegtay inaad ka baxday laakiinse maalmo dhaweyd si aadaa laiskula dhex marayay baraha bulshada iyo meelo kala duwan ba loo soo dhigayay in aad dib ugu soo noqotay oo aad la xamasamaysay aad heeso cusub soo saartay horta arrinkan maxaa ka jira horta walaal aad baad mahadsantahay allah ku karaameeyo kulankeenan aynu caawa ku kulannay halkan aad baan ugu faraxsanahay gob store iyo London HD-na waanu hambalyeynayaa waa horta waa meel qurux badan maasha allah dharka iyo kabaha iyo cadarada iyo qofku dee adeeg uu baahan yahay ka helayo waanu dhex fadhino qaabkay u egtahayna waa dareemaysaanba waa u hambalaynaya cabdiqani farxaan oo inaga duubaya khabradana waxaan leeyahay shaqaalaha horu socda maasha allah walaal waxaan waa propagando wixii hore sanadkii aan fanka ka baxayay 2020-gii ayaan 63 heesood qaaday ilaahay iga saamaxay markaa marba mawjad baa soo kacaysa marba mawjad baa soo kacaysa markaa qaar baa laxankii qaar baa markaa marba meel baa la soo gelinaya dhib ha u arkin kowdii waa wixii hore weeyey markaa say bulshadu inoola ay ila socdaan youtubekan waa inaybejkan igala socdaan youtubekaygaan leeyahayna halkanaan idiin soo dhigaya dee propagandada kaas waxa uu ahaa Maxamed Saciid BK Maxamed Mubarak ay culimmadu u bixiyeen dhawaanay ugu dambeeyey aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka tirsan Sab TV
أحمد قدي قدي ما قام لامه بعوي سو مالي تسعبات بانكو بان بلين يا حبيبي وناك سنبان لا يحب لشرينا داون إيسا أسي شرف من منو هذا لا أنت بكتا عافيو وعين كاسة أنت عاف ما تقفتنا هو سيادية أنت النبط هاي ستا هو بركي دي عالان كان هيقو عاينة يقو تاقير